tobankii sano ee lasoo dhaafay waxaa labalaabmay dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, hase yeeshee doorka lixaadka leh ee ay ku leeyihiin dibudhiska iyo weliba dhaqaalaha waddanka soomaaliya ayaa ah mid aad u weyn. Waxay si weyn uga muuqdaan siyaasadda dalka. Haddii aynu eegno golaha fulinta ee dowladda, waxaa si weyn ay uga soo dhex muuqdeen siyaasadda dalka oo weliba golaha fulinta ee dowladda in ka badan 155 ay yihiin golaha wasiirada xubno ka soo laabtay qurbaha. Dhinaca kalena, jagooyinka ugu sarreeya waddanka markaynu eegno, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka soo laabtay waddanka Norway. Madaxweynaha naftirkiisu waxa uu muddo ku noolaa dalka Maraykanka. Haddaba, maxay tahay sababta ay ku heleen saamiga sidan u xooggan qurba joogta? Waa arrinta aynu uga doodayno barnaamijka caawa oo ay nagala qayb galayaan Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye madax banaan oo degan laakiin gobolkana ka shaqeeya, London degan gobolkana ka shaqeeya, iyo magaalada Muqdisho oo qadka uga jiro wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamud. Marka waxaan jeclahay in aan su-aasha ugu horreysa ku bilaabo Cabdullaahi Xaamud inaan ku bilaabo. Maxaad is leedahay wasiir, maxay tahay saameynta intaa la-eg waxa ay ku heleen? Waa mahadsan tahay habeen wanaagsan ama galab wanaagsan meeshaad joogtaan. Siyaasadda sideedaba waa shaqsi hami soo galay oo siyaasadda rabo inuu galo, oo mana kala soconaa inuu qofka ay ku qasban tahay inuu ama inuu waddanka joogo ama inuu dibadda ka jiro. Marka dadka soo noqday oo siyaasadda ka qayb galay Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo hami u haya inay waddankooda kusoo noqdaan, ay contributionkooda baxsadaan, dadaa u haysta in deemo lagu leeyahay oo maadaama ay waddankii waagi uu dowladdii dhexe jirtay wax kusoo barteen lacag la-aan ay jecel yihiin inay deyntaas dadweynaha Soomaaliyeed dib ugu celiyaan. Marka aniga ila maaha inay kala soocan tahay siyaasadda ama qofkiin gudaha. Su-aasha marka isweydiintale waxa weeye wasiir, waa run sidaad sheegtay, laakiin waddanka ma u wanaagsan tahay in 155 in ka badan ay noqdaan dad qurba jooga oo britana marka xilka laga qaado dib ugu soo noqonaya waddamadii ka yimaadeen? Wallaahi aniga saas uma arko. Waxaan u arkaa inay aad ugu fiican tahay in qof intuu waddan ka maqnaa xirfad cusub soo bartay, waxbarasho soo galay, cultures oo kala duwan kusoo dhaqmay, inuu waddankiisa intuu dib ugu soo noqdo uu dadaal ku muujiyo inuu wax xirfadu soo bartay ama wuxuu soo bartay inuu waddankiisa dib ugu noqdo. Dabcan dadka qaarna way noqonayaan, laakiin inta hadda ugu badan qiyaas ma hayo, laakiin inta ugu badan oo siyaasadda Soomaaliya kasoo qayb gashay ama soo noqdaan parliamentarian ama wasiir soo noqdo, badi way joogaan. Hadday ka maqnaadaan waqti yar ay ka maqnaadaan, laakiin dalka kama sugaan oo kama tagaan sida loo dhiga hadda. Waan garto oo maadsan tahay Cabdullaahi Xaamud kugu soo noqonaya. Su-aal lamidan ku weydiinayaa Jamaal, ma isleedahay tiradan iyo saameynta intaa la-eg way u qalmaan? Anumaya waan u arkaa sababtoo ah dadkii u soo dhabarjabay, u soo adkaystay Soomaaliya ee dhibka soo maray in la yeeso oo dad dibadda ka yimid ay jagooyinka muhiimka ahaa qaataan, waxaan u arkaa khalad. Bal anu waxaan u arkaa qofku hadduu baasaboor shisheeye haysto in laga mamnuuco jagooyinka muhiimka ah ee Soomaaliya inuu qabtaan u arkaa. Sababmaxaad ku leedahay? Sababtoo ah markuu baasaboor kala haysto wuxuu daacad u yahay dad kale iyo dal kale. Marka 100% Soomaalida daacad ama qarannimada Soomaaliya daacad uma noqon karo. Dastuurka Soomaaliya saas ma qoraya, laakiin marka waxaa leedahay dastuurka ha la bedelo. Waa loo ogolyahay qofku inuu laba dhalasho haysto. Wadamada in laba dhalasho inuu haysto lama diidana, laakiin wadamada intooda badan markaad fiiriso lama ogola. Hadda baasaboor British qof haysta Soomaaliya ma mateli karo safiir halkan kama noqon karo. Marka wadamada caalamka intooda badan qofku hadduu dhalasho kala haysto jagooyinka muhiimka waa laga yaabaa. Qofku hadduu beec mushtar noqonayo oo dhib ma laha jago muhiima markuu qabanayo, waxaan aaminsanahay in laga mamnuuco jagooyinka muhiimka oo dhan qof baasaboormarka waxaad leedahay hadduu qofku baasaboor shisheeye haysto xitaa hadduu xirfad wanaagsan leeyahay siyaabo kale oo waxaa jira bulshada uu wax ugu soo kordhin karo, laakiin dowlad markay tahay sira badan iyo qarannimadii buu gacanta ku hayaa. Waan gartay, waan ku celiya wasiirka Cabdullaahi Xaamud. Wasiir, waad maqlaysaa dooda Jamaal? Wallaahi aniga hadda Jamaal isma naqaan, laakiin kuma raacsini xirfadaha dadka soo bartay. Qofka hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay ay duruufo ku kaliftay inuu waddanka marna ka tegay ama baasaboor kale soo qaatay soo noqday, wax sharciga u diidaya inuu waddankiisaas
siyaasadda ama dhaqaalaha horumarinta ama arrimaha bulshada uu ka qayb galo qof wax reebi kara hadda ma jiro. Dadkana kulli siyaasad kuwada mashquulsanee waxaa jira tiro ka badan intaas ka badan oo arrimaha bulshada ku mashquulsan, tiradaas ka badan oo ku mashquulsan ganacsi. Marka adiga ma kala reebi karto, ma dhihi kartid qofkaan la jago looma dhiibayo, qofkaan uu furan yahay. Marka qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay oo Soomaali ah ama Soomaali ka soo jeeda inuu waddankiisa intuu kusoo noqdo oo contribution-kiisa baxsado. Waan gartay wadamada dariska hadda Ethiopia, Kenya oo kale lama ogola wadamada caalamka intooda badan sabab baa jirtana loo diidayo. Marka anigu waxaan arkaa midda kale, laakiin dhibka anaga nagu dhacay Soomaali haddaan nahay kuma dhicin wadamada aad sheegaysa, ma barbar dhigi kartid Soomaali oo burburtay. Hadda markii Prime Ministerkan cusub Ethiopia la doortay, dad badan oo Soomaali waxaa jira ku noqday oo gobolkan Soomaali galbeed rabay inay madax ka noqdaan, baasaboorro sheegay wateen waa loo diiday. Sabab baa jirta loogu diidayo. Markaan waxaan aaminsanahay dantii dalkii uu baasaboorkooda watay iyo dantii Soomaalida iska hor imaanaya. Marka waxaan aaminsanahay inaan la arrimaha uu ka hadlay wasiirka waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo kale. Inkastoo arrimahan bulshada iyo dhaqaalaha ay yihiin dad qayb libaax la kuleh iyo ganacsigaba, laakiin haddana waxaa leeyahay saasoo tahay noloshii Muqdisho qurba joogti baa ku qaaliyeysay oo qofkii maanta maqaayad gala waxaa laga yaabaa in lacagta uu ku bixiyo qada ama casha ay ka badan tahay maqaayad ladhan wixii aad ku bixin lahayd. Aniga ma ijeeda su-aasha jamaa. Wasiir, adan ku weydiinaya. Waa mahadsan tahay. Waa taas horta waa dhacdo jirta, taasna waxay ku xiran tahay siyaasadda dhaqaale ee waddanka guud ahaan ku xiran tahay. Hadda dowladda waxaan ku dhaqmayna waa xalla dhaqaale oo economy oo dollar haysta. Anaga taas ma bedeli karno ilaa ay shilin Soomaaligii oo aan hadda dadaal ugu jirno sidii dib loogu soo celin lahaa oo miciishadii iyo shilinkii Soomaaliya laisu baamarin lahaa. Maadaama hadda ay dollarkii wax lagu kala gadanayo waa siyaasad aad uga soo horjeedno, aan dadaalkeedan hadda ku jirno inaan bedelno dulaaraalkeed. Waan gartay. Wasiir, haddaan dhaqaalaha dib haddaan ugu noqono siyaasaddii, saamigaas tirada badan oo golihii wasiirada baarlamaankaad ku leedihiin xubnihii ugu sarreeya yihiin kulli qurbajoog, ma ku soo kordhiyaan waddanka oo isbeddel ma laga arkaa aqoontaasaa tiri wala yimaadeen iyo xirfadda? Shakigu kaa gelin inay wax ku soo kordhiyaan dadka. Dadkii waddanka joogay oo sida walaalkay u sheegay usoo dhabaaladeegana waynala joogaan oo waa la kala warqaataay oo ayagana xikmadoodii iyo experiencigooda waa loo baahan yahay. Annagana dadkii kale oo hadda dibadda wax kusoo bartina waxay keenayaan waa loo jeedaayo, waa ka cadday hadda magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo adaa tagta iyo Garoob iyo Baydhabo waa ka dareemaysaa influenciga iyo isbeddelka ay kusoo kordhiyeen dadka walaalaha ee wadamada waddan kusoo noqday. Wasiir, waa maasada kusoo noqona Jamaal baa gacanta taagay. Ma u qalmaan baa tiri mootahay. Aan waxaan aaminsanahay qurbajoogta in la kala saaro. Qofka hadduu tago oo isbitaal samaysta iyo business iyo waa gooni, kuwa badan oo wanaag keena jira. Siyaasadda kuwa gala intooda badan waxaan dhihi lahaa kuwa badanna waan aqaanaa waa kuwa qurbaha ku fashilmay oo nolol. Hal su-aal ha isweydiiyo qof walba, imisa siyaasi Soomaali baad taqaanaa? Qof walbana dib u raadi, muxuu shaqo ahoo waddankan uu ka hayay, muxuu horumar uu ka sameeyey, muxuu bartay? Bal dib hal isu weydiiyo qof walba, hal raadiyo. Waxaan aaminsanahay intooda badan inay yihiin dad qurbaha ku fashilmay, xagga nolol u raadsaday. Marka waxaad leedahay uma qalmaan intooda badan, kulligood ma dhahay intooda badan uma qalmaan inay jaga Soomaaliya ka qabtaan. Baan aaminsanahay intooda badan, anigu kuwa badan baan aqaanaa. Salaha waxaan garanayaa laba nin oo tagsiile ahaa oo laysankii markii intay wax sadaba mariyan laga qaatay Soomaaliya aaday oo madaxda ka halka markii shaqadii ka kala booday noloshii ka dhaceen bay xagga la aadeen. Marka waxaan aaminsanahay dadka localka ee deegaanka u dhabar adayga wasiirka dhoola cadeynaya inuu jawaabo rabo. Wasiir maya, horta qof shaqeynaya waa shaqo hadaad ama tagsiile tahay ama aad jago sare ka gaartay sida maxkamadaha ama kongreska sida hadda ay gabadhanada walaashanada ay gashay, qofna laguma ceebeyn karo, lama dhihi karo qofka shaqo buu hayaa, shaqadii ku cuslaatay waddanka wax ka raadsadayo kadib dadaal uu sameeyay iyo jago ku helay, aniga ilama aha inay qofka in lagu takooro inay fiican tahay. Shaqo waa shaqo, qofku waxaa muhiima inuu dareenka uu la yimid waddankiisa uu yahay, ma waddankayga rabaa inaan badbaadiyo contribution baxsado. Haduu qofka intaas u yimid kuma takoori kartid wax gartay. Laakiin dalka ma joogaan soo maaha, ninkii markii shaqadii ka dhamaato dib ugu soo noqdaa heerkiisi iyo caruurihiisi oo Yurub joogay. Wallaahi hadda aniga sidaan kuu sheegay dad fara badan oo wasiiro kasoo ahaa
dowladihii hore weli xamar joogo iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo Soomaaliya yaa ku arkaysaa aad joogo aan waddan ka tegin inay caruurtooda u tagaan waa suurooda laakiin dadka badidooda inay waddankiisa ka tegin inuu soo noqdaan ay wax qabtaan qofku dhimala inuu waddankiisa wax ka qabto laakiin qofku inuu u qalmo weeye booska uu qabanayo hadda anigu markaan wariye ahay haddaan aan aqoonteedii lahayn shaqadii ma qaban karo qofku markuu jaga qabanayo waa inuu aqoonteedii leeyahay qofka duun aqoon lahayn ma aha inuu jagada qabto intooda badanna waa dad ku fashilmay halkan oo xagga nolol u raadsaday aad iyo aad baad u mahadsantahay Jamaal Maxamed Cusmaan iyo waliba wasiirka oo isna khadka uga jiray magaalada Muqdisho Xamuud aad baan kugu mahadcelinaynaa waqtigaadna siiseen barnaamijka caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal inta aanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe dhammaantiinba waxaan idin kaga tagaynaa sidaasi iyo habeen wanaagsan. Thank you.